Allahu naxariista firqofaya ku geeriyooday saacada inuu soo dhaafnay caasimada magaalada Hargeysa dhacdooyinkan oo ka dhacay qaybaha kala duwan ee caasimada laba qof oo kamid waxay u geeriyoodeen dilal kala duwan halka labada kalena ay ku dhinteen shilal gaari hadaba taliye ku xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle ana ku simaha taliyaha guud ee ciidamada booliiska ayaa ka warbixiyay dhacdooyinkani waxaanu yidhi shilal gaadi oo ka dhacay magaalada maanta gurinkii dambe afartii ilaa iyo lixdiintii dhacaysay shilkaas wuxuu ahaa mid booyad iyo filjis hal qof ayaa ku dhintay laba kale way ku dhaawacmeen shilka labaad wuxuu ahaa booyad iyo suusuuki hal qof ayaa ku dhintay afar qofna waa ku dhaawacmeen dhammaan dadkii dhibtaas gaadhee dhaawacaan waxaa laga dhigay cusbitaalka nimankii bawidaha iyo darawalintiina waxaa lagu hayaa gacanta oo ciidanka taraafika ayaa gacanta ku haya waxay ku xidhan yihiin rugta taliska qaybta taraafika ayay ku xidhan yihiin sharcigaana la horkeeni doona haddii ilaahay ka dhigo arrintaa baadhisteedu way noo socotaa baadhistu markay noo dhammaato natiijadii baan ugu sheegi doonaa ciddii khaladka lahayd saasay haddii ilaahay ka dhigo ay noqonaysaa waxaa kaloo caawa salaadii maqrib annagoo hawshan ku maqan naloo sheegay in nin madaxa duubtay uu nin ugu galay farmisi haysta isagoo bastoolad wata uu toogtay ninkaa waxaa loo hayaa cid baa loo qof baa loo hayaa ninkaa la dilay markii cusbitaalka la geeyey buu geeriyooday marka cid baana loo hayaa u xidhan haddii ilaahay ka dhigo iyadana baadhisteedu way socotaa waxaa kaloo aan halkan doonayaa idin ka sheego nin askari oo ciidanka boliiska ka tirsan oo ka yimi dhinaca xeebta ayaa baabuurkii ay wateen baa baabuur lagu horgudbay dabeedna wuu ka soo degay qorigii uu sitay buu ku habeeyey nin baabuurkan ka horreeyay ka soo degay dabeedna rasaas baa kaga dhacday ninkaasina waa dhintay ninkii askarigaana gacantaa lagu hayaa waa xidhan yahay haddii ilaahay ka dhigo ismaan axmed ismaan star tv hargeysa